waxa uu ahaa howlgal ballaaran oo dhanka badda iyo beriga kaasoo ay ciidanka difaaca Puntland ee BSF ku tageen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada Bari iyo Gardafuo ee Puntland. howlgalkan loogu kurgalaya amniga xeebaha iyo deegaanada dhaca bariga fog ee Puntland ayaa qaatay in ka badan muddo dhowr maalmood ah. ujeedka socdaalkan ayaa ku qotomay ogaanshaha xaaladda amni ee deegaanadaas oo ay qaybo ka mid ah ku dhuumaaleystaan kooxaha sharwadayaasha ah. waxayna ciidanka howlgalkan ka fuliyeen degmooyinka Qandala iyo Murcayo iyo deegaanada Geesale iyo Xaabo oo hoostaga degmada Murcayo ee gobolka Gardafuo ee Puntland. saraakiisha hogaaminaysa ciidanka difaaca Puntland ee BSF ayaa kulamo la qaatay bulshada deegaanadaas iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gardafuo waxayna kala hadleen xoojinta amniga guud ee Puntland iyo la shaqeynta ciidamada Puntland oo saacad kasta u helan sugidda amniga guud ee Puntland. sidoo kale ciidanka BSF waxa ay deeq daawo kala duwan gaarsiiyeen degmada Murcayo iyo deegaanka Xaabo waxayna dadka deegaanka uga mahad celiyeen ciidanka BSF deeqdan daawada ay soo gaarsiiyeen. waxa maantay booqasho noogu yimi ciidanka BSF ee Puntland aad iyo aad u mahadsan yihiin. waxay wadaan daawooyin bay wadaan kulay ugu soo talagaleen bulshada iyo dadka shacabka ay ugu soo talagaleen ama waa markii labaad oo ay keenaan daawooyin iyo wax la mid ah. aad iyo aad bay u mahadsan yihiin waana soo dhaweynaynaa insha Allah waana ku gudoomaynaa waxa ay wadaan. marka waxaan leenahay ku soo dhawaada magaaladiina iyo dadkeena iyo shacabkeena. laakiin sukuuradku waa muhiim in laga wada shaqeeyo odayaal iyo qof kasta oo binaadana wuxuu ku noolyahay waa sukuuradka. tan ah daawadana anagu qolada caafimaadka aanu nahay aad baanu idinku mahadnaqaynaa wixii daawo aad wadaan markii koowaad inaysan noqon markii labaad noqon meesha aad hadba la socotaan meeshanu waxa weeye health center weeye. saraakiisha ciidanka difaaca Puntland ee BSF ayaa bulshada dhankooda kula dardaarmay xoojinta amniga. anagu safarka aanu hadda halka ku nimi waxaanu ahayn kormeer aanu ku sameynaynay qoliyaha nabadiidka ah oo belada ah oo argagixisada ah. waxaanu ilaa 2 bari 3 bari waxaan ku soo jiray badda xagga badda ilaa iyo Yemen meel ka sokaysa waanu gaarnay. hadda safarkaygu wuxuu ku saleysnaa ilaa Xaabo Murcayo Durbo qarkeeda inaanu dadka deegaankaana wareysano oo afqalalan baanu kala xishoonay ciidan baanu nahay waxaa dawaa baan Murcayo iyo Xaabo ugu talagalnay deegaankana in aanu wareysano oo sida xogta dhabta ah ayna siiyaan wax badan badda ka shaqeeyaan. waxa ugu badan meelaha ugu badan oo Daacish iyo Al-Shabaab iyo kala deegaan waa badda xeebtaas waa xeeb dheer oo cidla ah cid ka war haysaa ma jiro. waxaan aad iyo aad aan ugu kalsoonahay inaanu helayno akhbaaro. gabagabadii gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gardafuo ayaa mahad ballaaran u soo jeediyay ciidanka BSF howlgalkan ay gobolka ku yimaadeen iyo ka warqabka dadka deegaanka. ciidankaas BSF oo uu wato taliye Gijaale ayaa kormeer ku joogay xeebahan gobolka Gardafuo iyaga oo xoog ka aruurinay dhulka xaaladda ay ku sugan tahay gobolku iyo wixii kale xog ay dheeraad hayaan. aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa shaqada wanaagsan oo ay gobolka ka hayaan. wixii xog ana kulay maamul iyo odayaalba iyo taliyaha ciidankiisa waa ka wada hadalnay sida wanaagsan oo ay ugu heelan yihiin baan aad iyo aad ugu mahadinaynaa shaqada gobolka Gardafuo ay ka hayaan iyo kormeerada ay ku yimaadaan.